kulankan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dawladda federaalka ah iyo xisaabiyaasha wasaaradaha iyo sidoo kale mas'uuliyiin ay ka mid yihiin antidhowraha guud ee qaranka ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee qaranka iyo sidoo kale xogeyaha guud ee baarlamaanka federaalka ujeedkiisuna waa hadda furka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2015 oo markii ugu horreysay si official ah loo furay ayaa waxaa furay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Hussein Cabdi Xalane kulanka ayaa waxa wasaaradda maaliyadda ay ku soo bandhigtay nidaam cusub oo casri ah kaasi oo ay doonayso in lagu maamulo miisaaniyadda qaranka isla markaana wasaaradaha dawladda qaybooda kala duwan looga doonayo inay ka wada qayb qaataan hirgelinta nidaamkaasi agaasimaha miisaaniyadda qaranka ee wasaaradda maaliyadda Ahmed Cabdi Aadan ayaa sharaxay ujeedka ay wasaaradda ka leedahay nidaamkan cusub ee soo kordhisay iyo waxa looga gol leeyahay waxaan u baahanahay garabkiina afmithu wa ogahay waa barnaamij idin ku cusub laakiin uu leeyahay caqabadihiisa waa leeyahay faa'iidadiisana waa leeyahay laakiin haddaan anagu u garab adeegno oon maartay dhexda u xirano waan fulinaynaa qaabka maana kaga baahan yahay iyo maaragtay waxyaalaha u baahan oo dhan waa wada gaaraynaa boltiska loo baahan yahay kale waxaa ka mid ah horta inaad marka hore aware ku ahaataan ama ogaataan maxaa ministry of finance ee haysa maxaa ka socda budget korkee maraya xaaladiisa maxay tahay workshopkan aan qabanayno iyo imaashahan muhiimadiisu waxa weeyaan in aad la socotaan oo ogaataan informationka aad uga baahan tihiin ministry of finance si loo gaaro fulinta miisaaniyadda waxyaabaha sida aadka ah looga dooday maanta kulanka lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah nidaaminta shaqaalaha dowladda iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ayaa iyagu ka hadlay aragtida ay ka qabaan nidaamka cusub ee maaliyadeed ee ay soo bandhigtay wasaaradda maaliyadda waddanka wuxuu leeyahay sharciga shaqaalaha dowladda law number 2 sharciga shaqaalaha dowladda waxaa ku qoran waxyaabo fara badan oo maanta halka laga hadlayo ay ku qoran hase yeeshee aan la raacin wasaaradda maaliyaddu aysan raacin for example waxaa ka mid ah marka la sameynayo jaangooyinka shaqaalaha wasaaradda ay u baahan yahay waa inay xaadir ahaadaan wasaaradda maaliyadda guddi shaqaalaha bankiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda hase yeeshee ma dhacdo maaliyadda waxaan ka rabaa kulli meeshan u marayno waayo waa hanti baad inaga maqan waaye ninka hoteelka furtay ammaanka waa la siiyey hoteel shalay lama furi karin magaalada waayo aragnimaan qaadanay inaa hoteel la furay oo kuu shidaado caawo dhan hoteelkaaga lagu caweeyo waa qarankaa kuu sameeyey labada askari albaabkaaga joogta securitygaaga ma sugi karo okay marka xaggee ka joognaa taa inaan helno lacag badana nooga baaqatay dadkaas sida loogu soo qaadi lahaa dhinaca kalena ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee qaranka cabdirasaaq maxamed abuukar oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta maanta ka qayb gashay kulanka ayaa waxa uu hay-adaha dowladda ugu baaqay in 2 maalin gudahooda ay ku soo gudbiyaan saxiixyada shaqaale dhowaana loo tababaray ku shaqaynta nidaamka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda ay soo bandhigtay marka sidaas daraaddeed waxaa kaloo jirto 2015 in dhammaan hay-adaha dowladda aan la siin doonin wax qarashaad ah ama dalabaadka ay soo dalbadaan qarashaadkooda maadaama sidii hore qarashaadka loo bixin jiray ee ahayd macnaha from hand to hand in laga tagay laga gudbayo aad la isticmaalo systemkan dhammaan hay-adaha dowladda waxaa laga doonayaa inay soo gudbiyaan vendor listkooda ama ganacsiga hay-adaha ganacsiga ee wax kala dhexeeya ee wax ka adeegtaan registration-kooda si loo ogaado license-ka hay-ad walba ganacsi ah ee ku shaqeyso ciddii soo dalbata qarashaad kuna soo dalba data fundraisers oo aan lahayn wax ganacsi ah ama wax shati ah in aan muxuu ahaa loo ogolaan doonin in qarash la siiyo mar labaad iyo mar saddexaad iyadana waan ku celinayaa waxaan hay-adihii dhammaan aan ku wargelinayaa in ay dhammaan soo gudbiyaan 2 maalmood gudahooda liiska fundraiserska Ahmed Cali Kaye SNTV magaalada Muqdisho